baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kala direen xukuumadda Puntland xilli ay markaasi baarlamaanka Puntland mooshin ay ka gudbiyeen xukuumadda Puntland ayaa baarlamaanka kulan uu ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxa ay gabi ahaanba ku kala direen golaha wasiirada Puntland. Warbixinta warkaan waxay noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta kalsoonida kala laabteen golaha xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee maamulka Puntland, waxaana kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland soo xaadirtay maanta 70 xildhibaan, waxaana si gacantaag ah xilka looga qaaday golihii wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u dhacday xilka qaadista, ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland si gacantaag ah u ansixiyeen, isagoo sheegay in 47 xildhibaan ay ansixiyeen. dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu isna ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey golihiisa wasiirada, waxa uuna sheegay in uu dhowaan soo dhisi doono golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland isagoona kala tashan doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, oo uu sheegay in dastuurka dowlad goboleedka Puntland uu qorayo in lagala tashto soo dhisitaanka xukuumadda Puntland. Sida aad la socotaan labada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado 18 July 2017 ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. taas waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland una qabo dastuurka Puntland.